Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa magaalada Tangaroo waxa ay ka dhagax dhigeen xarun cusub oo lagu tababari doono shaqaalaha wasaaraddaasi. Wariyaheena Maxamed Cabdishakuur Dhaashane ayaa warkaasi xafiiskan noogu diyaariyay. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Puntland Cabdinaasir Cusmaan Cuuke ayaa dhagax dhigay xarun lagu tababari doono shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee Puntland. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Cabdirasaaq Xirsi Xasan ayaa ka warbixiyay xaruntan iyo muhiimadda ay wasaaradda u leedahay. Dadaal dheer kadib waxaa wasaaraddu saaka ay u hirgashay in halka laga dhagax dhigi doono xarun lagu tababaro shaqaalaha caafimaadka oo ah in shaqaalaha kuwa ku jira muxuu ahaa shaqada oo in-serviceka ah, in-service training-ka iyo kuwa cusub iyo tababar kasta oo ay u baahan yihiin shaqaalaha caafimaadka loo sameeyo. Xaruntan intaas ay ka kooban tahay. Xaruntu saa u jeedaa sawirada dambe waxaa runtii maalgelisay oo u mahadcelinaa hay-adda JIZ oo mashruuca wasaaradda caafimaadka ee la wado qayb ka ah oo wasaaraddu ay ka dalbatay. Wuxuu ka koobnaan doonaa hoolal iyo qolal shirar iyo qalab koos. Dhismuhu waxaa fulin doontaa dir ahayd shirkadda BICO ama BCCCCO oo injineer Cabdicasiis uu gudoomiye u yahay iyo jeega gacma dheere. Injineer Cabdicasiis oo hirgelin doona dhismaha xaruntan ayaa isna ka hadlay munaasabadda dhagax dhigga. Dhismuhu wuxuu kooban yahay qayb classes iyo hoolo lagu shiro iyo meel library iyo qayb ay cafeteria ku intaas uu kooban yahay dhismaha. Waa qayb shubal soo jeedan dabaqa waxaa loogu talagalay inay classeska iyo xafiisa maamulka qaybta maamulka isku kala duwan yihiin. Waxaa loo habay si casriya oo habaysan in classeska iyo maamulku xafiiska ninka maamul mas-uulka tababarka xafiis ay leeyihin baa jira, class baa jira, waxaa jira library ku qaadanaya iyo qayb tababara. Intu waxay usaysay qaab ay shaqada si wax u wadaagi karaan oo u dhexaysa maratay meel u dhexayso ay ku kulmi karaan leh marka si fiican loo sameeyey. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Mudane Cabdinaasir Cusmaan Cuuke ayaa ugu dambeyn sheegay in ay xaruntan ka qayb qaadan doonto tayada shaqaalaha wasaaradda maadaama aysan horey u jirin goob lagu tababaro shaqaalaha. In aanu goobjoog ka ahaano qaybtan wax weyn ku soo siyaadin doonta shaqaalaha wasaaradda caafimaadka kala duwan waa qayb ka mid ah khudbaha waaweyn oo qorshaha wasaaradda ah in awoodda shaqaalaha ilaahay baa awood leh, awoodda waxqabasho ee shaqaalaha in kor loo qaado. Sidaa daraadeed waxaa laga maarmaan noqotay xarun center dhan oo tababarka qaabilsan in la helo qalabkiisii wax lagu tababarayay leh, hoolalkii leh, fasalladii leh, laibrarigii leh, xafiisyadii maxaan ku rahday maamulkaasu qaybtaasu u lahaan lahaa iyo dhulkii kafeteriyooyinkii meesha wax loogu nasan lahaa mase markii tababaradu inta socdaan meel wax lagu cabila. Waa qayb weyn oo wasaaradda kusoo biiraysa. Muddaanu la fargarinay ilaah waa noo soo fududeeyey. Aad baan uga mahadcelinaynaa Maxamed Cabdishakuur Dhaashane, wararka warbaahinta SBC Garoowe.